waxaa sharaf weyn oo ah inaan soo dhaweyno wasiirka cadaaladda iyo tasuurka ee Soomaaliya mudane Xasan Macallin oo noogu yimid magaalada Minneapolis ee soo dhawow baan leenahay wasiir dadkaaga yaad u timid anagu waxaan ku sharfanahay inaan dadka ka yimaada Soomaaliya ee madaxda aan soo dhaweyno magaalooyinka kale ee Mareykanka magaaladanu way ka mudan tahay ee wasiir soo dhawow waxaan dhaarnay waxay dhaleen id dhalinyartan ku soo dhawow dhalay waxay dhaleen dhalinyartan ku soo dhawow walaalkayga raalli ahaw unuku waa badannahay laakiin meeshaan dad badan looma ogolayne ku soo dhawaaw walaalkay ku soo dhawaaw dhaqan aabkay ku soo dhawaaw waxaan dhaarnay waxay dhaleen dhaqan aabkay ku soo dhawaaw asanow soo dhawaaw walaalkaygii waxaa sharaf noo ah inaan maanta soo dhaweyno wasiirkeena dastuurka iyo cadaaladda mudane Xasan Macallin runtii mudane soo dhawow ku soo dhawow magaalooyinka mataanaha ah ku soo dhawow haddii ilaahay ku runo dadkaagii iyo dalkaagii insha allahu tacaala waxbaad wadaa annaguna waxbaan aan la fadhinaa halka insha allah waswarso doonaa haddii ilaahay yiraahdo waxaan ku faraxsanaa inaan ka soo qayb galnay maanta wasiirkeena dastuurka iyo cadaaladda mudane Xasan Macallin waa ninka ugu aqraaqda fiican intan wallaahi wasiir arkay oo ugu degan oo ugu sharafta badan marka waxaan leeyahay welcome to Minnesota Minnesota waa gurigaagii labaad Soomaaliya dhan baa joogto aadi aadi oo maadsantihiin aniga waxay ii tahay runtii sharaf iyo farxad inaan idin soo gaaro muddo dheer ayaan waxaan ku taamayay inaan idin imaado ilaahay baa wuxuu qadaray inay maanta noqoto runtii magaaladan si gaar ah waxa ay leedahay calaamad gooni ah dadka soomaalida oo degan muuqaalkeeda iyo dadka naga joogaahu mar walba waan ugu taagnaayeen socodkaygaanu hadda qeyb laftigiisa qeyb waxa uu ka yahay shaqo iyo hawl ayuu ka yahay salaan iyo wuxuu ka mid yahay iswaraysi waxaan rabaa inaan idin soo gaarsiiyo fariin iyo salaan ka socota xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan rabaa inaan idinla wadaago ummadda Soomaaliyeed halkan ku nool waxaan rabaa inaan idinla wadaago fariimo aan idin kaga wado xukuumadda waxaan rabaa inaan idin ka qaado wixii aad noo haysaan oo talooyin ah oo ra'yi ah soo dhaweyntiina aad iyo aad u diiran oo uu ku jiro weliba suugaantii iyo dhaqankii iyo ay ku jiraan aad iyo aadaan uga mahadcelinaa bishaaro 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 shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya blas kaasoo aad ka heli kartid $100 ilaa iyo $100 haddaba macaamiil ku shuba $100 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 50 fariin qoraale ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 50 fariin qoraale sidoo kale macaamiil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraale ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shuba $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega kaafiya blas waxaad ugu shuban kartaa dahab xidig 1.5 gees airtime xidig 204 gees reseller xidig 304 gees shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo